madaxweynada Soomaaliland oo Khadra Haaji Geed ayaa iyada oo ka wakiilay marwada madaxweynaha Soomaaliland waxa ay shahaado sharaf ku doonsiisay Aamina Caseer Magan oo la sheegay in shahaado sharaftan ay ku mutaysatay waxqabadkeeda taasi oo ka mid ah barayaasha wasaaradda waxbarashada Soomaaliland marwo Khadra Haaji Geed oo haweeneyda mutaysatay shahaadadeeda ka hadlaysay ayaa uga mahadcelisay wakiilka Soomaaliland u fadhiya waddanka Australia oo hawshan agaasinkiisa lahaa waxana ay sheegtay in shahaadadan haweeneydan ay ku mutaysatay kaalinta firfircoon ay kaga jirto hawsha waxbarashada Aamina ma taa xukuumadda tawaynan macallimada hayd macallinkeegi ba halka fadhiya Aamina iyadoo dadkii macallimadu ahayd ba halka fadhiya hooyadu waxbarataa sideedaba waa bulsho waxbaratay ba leedahay waayo hooyadu intaas oo awlaaday hooyo walba guriga ay masuul ka tahay aabu markuu subaxii baxo hooyada ku soo hadha xataa hooyada shaqo tagtaana saacadda soo noqotay bay uma qaldi karayo dadu xeerkaysa wuxuu soo bartay buug cad iyo waxa ma tusi karayo ma dad kasta hooyadu wala soconaysa marka taa waxa lagu qiimeeyaa waa bulsho waxbaratay ba leedahay macallimad marka wax sii baraysaana ta gurigeega la fadhida ba inoo qiimaha leedahay way ka sii duwanaanaysaa marka waxa la dubarka maanta meel aad iyo aad u wanaagsan bay marayaan laakiin taas oo madaxweynuhu soo jireen maxaa soo taa keenay waadayada ayaan anuu isleeyahay waxaan dareemi karayaa madaxweynaha waxaa dhabarkiisa fadhida reertiisa taagan gabadha qoonyahana taas oo ugaad garan karta wakiilka dowladda Soomaaliland u fadhiya waddanka Australia Sharmaake Falaax oo hawshan agaasinkeeda lahaa ayaa sheegay in haweeneydani ay mutaysatay shahaadadan kadib markii ay kaalin mugleec ka muujisay dhinaca waxbarashada anigu in muddo aba waxaan fiirinayay oo aan ku dhex jiray bulshada oo aan eegayay sida hawluhu u socdaan isla wax kale yihiin waxa aan dareemay oo aan ogaaday Aamina sida adigu ka dhawaajiseen inay tahay qof run ahaantii wax kula ola oo tiir dhan oo dhisan oo qayb walba iyadoo gabadhaasa oo hadalintaasba ka dhex shaqeynaysay waxbarashada caafimaadka diiwaangelintii abaarihii dhan kasta oo mataqaan bulshadu u adeegaysay taasna waxa weeye mid Ilaahay aan uga rajaynayno meel aan dabcan uga baryayno inuu jisaygeeda ka siiyo oo uu ku barakeeyo madax mas'uuliyiin haween iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi ka soo qayb galay kana hadlay ayaa soo dhaweeyay shahaado sharaftan la gudoonsiiyay Aamina Caseer Magan waxana ay sheegeen in ay bogaadinayaan Aamina Caseer iyo ciddii soo agaasintay hawshan